بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم لما أن مرت شرفك نغيميد توبيا سومالي دي توبيا ورق يدو مرباله لما أنتين أنا هو مقع قولها وقامتها برقية مقع لكوها الله هي النسيب وناك وسلطان علي سلطان أحمد نور نلت شوقه الله ياشر رقنك كميلة انت انك لو قوليه وقانك أبر قدر الفردية وحن نكسو دوين سلامة السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوين هذا مقال هذا حمر وأذكم ما سنتين دول كاديرا وصوا مرتين ما انت حفلة دا دكان هيان أما الله على مسارها هي قلها هبر قدر وقامين تيسا وما أنت بيشو طوانك تهاي وحا إذن كسو هري وصو هور مراي أرنتا أيضا يسو دوين تي النبا وغاسكا هبر قدر وغاس حسن وشوغا ورنتي سيدي نوكالا هولا بضان لها لكن وين انت ما انت أيضا ويميت أنا مجا سكوى الله هي مجا غولها با ولا لي سود ولا ولا لا إذن شعل أو قلبي قد كوى هي أو هل كين إذن كوى يميت سياد هرنت أيها نقلا قب قشان أو عن قلبي كوى هي ناتهين أن أبين سود وينتين هي وده شو جين وقيمة جارة نولي هي أن وأولا شاكسان دون هذه إلى هي رهدو سفر باكوت ما دن ودالنتهين ونحن نسندون تان إن شاء الله كلامنا ويعلن دونا إنت كه الرئيسة ما إنت أيضا إنت كذا بيسبا إن هذا حمر سيف عن أبرتان برجين دون هذه إلى هذا وملها تاريخ هذه نص وتجشوا إن أنا تجنو إن دعوين فربنا وبناك مركي اللي شو قرحيا دعوة ما غشان إن ذلك إن وركو عليسا ولوب هي وحي الله كلامتان een adin koodan oo nabad qaba in aan laabtaan baan ilaahay ka rajeynayna absiyaha badan ee dibadda markii la joogay jiray gudaha kama dhacaan iskama warqabo waxaad maqleysaa raacidaad maanta waxa sheegtay halka dhinacaas qaar haba ka dhacay oo inta kale iska warqabayno iska xamaalanayaan qofkii tiisa gasho baan dhimanay nisma deenahay inna ayadoo qutulweynki uu cunay lahaa adduunka ugu laaban tahay ma ka tagayo waa cunaya waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inaan nabad qab maalinta ayada ah ku wada dhameysano nabad qab la reerihiina ay meesha ka timaadeen aad nabad qab ugu laabataan adinkoo warsan wada oo xambaarsan kusoo dhawaada waxaan arkayaa waa dhab waqti dheer dhowr saacadood baa soo socoteen laakiin safarka ama ha yaraada ama ha weynaadee waa qidcatu min annaar baaliyo waa wax dhib badan u diyaar garowga aad maalmahan u diyaar garowgaysa laftigiisa waxa weyn ah aad baan ugu faraxsanahay xawataako inay wafdiga ka mid tahay magacyada horu noo soo gaaray falaarti waa ka muuqan xagga dambe ma insha allah qof qiimo gala warbixintana la siiyey ayaa ahay intaas oday gabadhi soo raacdo inay halkaa tagto yani soo aragto deegaanka gabdhaha soomaaliyeed halkaa ku nool ka uga warbixiso ayda laftigeeda geesinima oo cajiib ah xagee u socotaa muqdisho u socdaa maxaa ka jiray balad ku dhimataa xataa waa ogaa in la oranayo in la soo cafiyo cafiya leh masaax inaad soo noqon baa dhici kartay inay dhacdo waa ogaa taleefannada ma nabad tagtay lagu oranayo deeda dhexda lagu soo wacay inna lillaah marka soo dhawaada walaalayaal adeerayaal meel laydinka jecel yahaad joogtaan dhammaan marka waad mahadsantihiin waad noo nasanaysaan odayaasha suldaanada ugaasyada waa saarki doontaan fadhi baan ku wada sheekaysan doonaa aad baan kugu haweynnahay ilaahay baa mahadle ilaahay baa mahadle nabadna keenay ee walaalahayo soomaaliyeed sida ay noo soo dhaweeyeen baan mahad aada ka celinaynaa kolley waxaan umalinayaa ergooyinka madaxoogii baan annagu yaan u soo horeynay way istaba joogtaa insha allahu kariim horta waxaan ka mahad celinaynaa ilaaha nabadna keenay inagoo nabadan loo keen keenay ilaahaasaa mahadle dalkani waa dalkii labaad ee hooyo waa meeshaan soomaalinimada kaga jiro
qaabka dawladahan kaga jiro waa meesha magaca soomaaliyeed kor soo qaadi weeyey inta kale anagu xannaa dawladahanka soomaaliyeed etoobiya waxbaa lagu laday laakiin kale waa dalkii soomaaliya taasaan maartan iyo farxad weyn oo ah maxaad waxaan ka celinaynaa sida aad noo soo qaabasheen iyo si aad noo soo dhaweyseen waa inoo dambaysaa annagoo maartan hadalladiidu intana ka badan yihiin iyo mahadnaqu intana waa ka badan doonaa waa hordhici weeyaan kolley taba maartan ugaaseen waan ka imannay waa inoo dambeeyaan mahadnaquna intaanu ka sii badanayaa shirka intuu ka sii badanayaa waa dega imika waan degaynaa waa aad baan mahadsantihiin waan idiin mahad celinaynaa dowladii soomaaliyeed ee meeshan ka talinayay ummadihii itoobiya ee la guumaysanayay iyo hiil iyo hoowa isku garab taageen waxaa ka mid a maanta qowmiyadda dalka ka talisa ee oromada ah oromo ilaahay ka sokow soomaali baa miciin u ahayd maqaamka maanta ay joogaanna ilaahay baa siiyey si soomaali baa u sababa taa horta waa inaad ogaatiin laba qowmiyaddii afarteed shalayta gargaarteeni maanta ismaamul bii leeyihiin iyakaa is-xukuma shalayta hiiliyahoo waa isku garab taagteen cafar nimanka layaa siidaama waldamaaniel dubbaali uu hogaaminayay maanta deegaan baa la siiyey waa la aqoonsaday inay yihiin dad jira shalaytana halgan kuwoodii idinkaa u sababa soomaalida warkeeda daa waa kuwan idinu fadhiya wada qurux badan ee dowladda ah tigree hiil yaho baa isku garab taagteen 25 sano itoobiya ka talinayeen mala zeenaawi maalintuu ka yimid london ee arsaba la qabtay baasaboor soomaaliya ku soo galay eritrea hiil yaho baa isku garab taagteen way xorowdeen marka horta taasaa idiin sharafa laba haddaad tihiin beeshan haweeye siiba habeer gidir ilaahay u naxariistay ninkii cabdullaahi ciise la odhan jiray ayaa idiin referensiya waxaad soomaaliya u qabateen iyo waxaad gashiin iyo waxaad guddiin marka haweeye siiba habeer gidir maanta haddii isu tagta iyo adeerkood afartii walaalaha iyo adeerkood waa ilaahay baa fadliga leh kaannama waxa weeyaan shantii soomaaliyeed oo isu yimid un baan u macnaysan karnaa marka abaalkaadana ka noo gasheen wax ka badan bay ahayd inaanu idiin gallo oonu idiin qabanno ilaahayna waan ka rajaynayaa inaanu abaalkiinnii aanu gudi doonno garashada maanta aad garatay inaad isu timaadiin ood heshiisiin ood iscafidiin ilaahay baa fadliga leh odayaashii waxay nagu yidhaahdeen markaa annagu isafgarano haweye ayaanu u tagaynaa haweye markaan raalli gelinna soomaali baanu raadinaynaa reer waliba meeshuu joogo taas waa ilaahay fadligiisa marka wax lagu farxo weeyaan maanta waxaanu idinka arkayna amabaanu idinka maqalle marka ilaahay waxaan ka rajaynayaa xamar iyadoo shalay ta dhisan baanu nimid iyadoo maanta sidanana ilaahay wuuna keena ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa iyadoo sidan ka wanaagsan inaanu usoo noqonno annaguna annagoo sidan ka wanaagsan inaanu isu nimaadno yaanu ilaahay ka rajaynaynaa marka dadaalkaad wadiin wada soomaaliya isu keena nin waliba meeshuu joogo ugu taga oo raalli geliya guddida anigu aan ku jiray dib u heshiisiinta itoobiya qalalaasaha maanta ka taagan baanu ka wada hadallaa saaka markaan soo baxay v i b-da nin safiira oo botswana u socda oo guddida iyada ku jira waxaanu isla soo qaadna sidaad idinku u heshiiseen eed iskugu timaadeenad labada bilood aad waxaan u falanqaynaysa inaanu wax idinka baranno oo daraasadna siisiin
marka annaka cilmi bay noo tahay ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa annagu san ka wanaagsan inaannu aaraana kala qaadanno wadatashi dhinac walbana yeelanno waanad mahadsantiinsaad noo soo dhoweyseen جزاك الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحلا إلى لكل مقام مقال. هذا جزاكم الله خير وحنا وانقضيني قدومي هنا خير الله سيء سود وين في كوبات بونسية أنا هنا إن أنا واد ما تنتين راه أم بيتارين تاي. وحين ملاء يوحي قرش أنا سور شجع ونوضة دمبيا. إنه فري هو مارك تسوى نكسن أيان واد هلا هنا anu waxaan idin leeyahay runtiisan oo soo dhaweeyseen bilowgeedii baan arkaynaa insha Allah Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ka baryaynaa khaatimadeedana inuu Ilaahay xusnul khaatima inoogu soo khatimo marka waxa weey hadalku waxa la yiraahdaa hadalku waa qodob iyo qubani maanta qubanihi uma fadhina Soomaali Muuse maanta qubanihi uma fadhina qodobkii koobaad waxa weey waa soo dhaweynta aad baad u mahadsantiin jazaakumullahu khayr aad baan idinkam mahad celinaynaa si aad noo soo dhaweyseen wixii kalena waaba noogu yeedheen oo waa cidlaan iskula tegaynaa intaasaanu ka soo gabagabinayaa waxaan rabaa inaan idhaahdo aftara cindakum asaa'imuun waakala acaamukum alabraar wasalaat calaykum almalaa'ika wadakarakum allahu fiman cindahu aad baad u mahadsantiin.